cabdullaahi ibnu mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa lagu yidhi maninnaas dadi ayay yihiin noo sheeg. markaasuu alculamaa dad haddaad weydiiseen dad waxa weeyaan waa culammada, waa dadka ilaahay cilmigiisa yaqaana, waa dadka ilaahay yaqaana aakhirada yaqaana ee shareecadda islaamka yaqaana, dadkaasuun baa dada. markaasaa lagu yidhi famanil muluuk, kuwa haddii aad dad ku sheegtay haddana boqoraduna ayay yihiin. markaasaa yuu yidhi azzuhaad, waa dadka zaahidiinta adduunyada ka zaahiday ee adduunyada bidhbidhkayga waxa dul yaalla waxba aanan u arkayni. markaasaa lagu yidhi ma tawaaduc, tawaaducana bal noo sheeg tawaaduc muxuu yahay. markaasaa lagu yidhi attakabburu cala alaqniyaa, dadka hantiilayaasha oo agtaada aan waxba aanan u ark waxba aad u arkin oo agtaada qiima aanan ku yeelan, taasaa tawaaduc la yidhahdaa buu ku yidhi. markaasaa lagu yidhi faman sufaha, dadka sufahaduna ayay yihiin maangaabkii caqliga aan lahayn. wuxuu alladii ya'kulu diina biddunya, waa qofka magac diineed xambaarsan laakiin magaca diineed haddana dadka adduunya kaga doonay, wejigiisa diineed adduunyada u isticmaalaya, kaasaa safiiha buu yidhi. fanuxsin, dadka haddaan wax u qabanayno, haddaan wax u sheegayno, haddaan waxbarayno, haddaan ixsaan u samayno, haddaan infaaqinayno, waxay naga noqonaysaa waa ilaahay dartii. waxaa kaluu ku yidhi ninkaasi inankiisa markuu la dardaarmayay dhibaatada dadku ay adiga kugu sameeyaanna, ha xasuusan buu ka yidhi, waxaad noqotaa qof saliimu sadri, qalbi fiican noqo. qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif, muuminka qalbigiisu qil iyo xasad iyo buqdi waa inuu ka ahaadaa saliim. waa kii nebigu lahaa xadiis fi sunan, nin ahlaljanna inagu soo bixi doona, nin saxaabada ka mid ah soo galo soo weysaystay. saxaabadu ninkii bay fiiriyeen, haddana maalin labaad buu nebigu yihi nin ahlaljanna inoo soo geli doona, isla ninkiibaa soo galay. haddana maalin saddexaad buu nebigu yihi nin ahlaljanna inoo soo geli doona, isla ninkiibaa soo galay. cabdullaahi ibnu camar bnu caas radiallaahu canhumaa ayaa intuu socday buu ninkii marti u noqday, wuxuu yidhi aabbahay baan isa soo diinee in marti qaad. markaasuu marti qaaday, aabbihiina ismay soo diideen, wuxuu rabay keliya inuu arko bal ninkani acmaasha uu ku mutaystay inuu noqdo ahlaljanna ha soo aragtid buu ku yidhi, ha soo aragtid buu islahaa. iyagu khayrkay ku kala dayanayeen, khayrkay u kala badinayeen, khayrkay iskaga dayanayeen.